saxafiyiinta oo ka hawlgala magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer oo kala ah Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle iyo sidoo kale Maxamed Siciid Kaaxnoog ayaa deeq lacageed oo dhan $500 gaarsiiyay qoyskan oo haysta laba caruur oo wadnuhu daloolo kuwaasi oo hore loogu baahiyay baraha bulshada ay ku kulanto waxana lacagtan soo ururiyay dad muxsiniina ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay Khaalid Bakayle iyo sidoo kale Maxamed Siciid Kaaxnoog sidoo kale to waxaan u mahadcelinaynaa in walaalaha muxsiniinta daafaca caalamka ku kala sugan ee kaalmada lacageed soo gaarsiiyay awlaadan yaryar ee xanuunka la daala dhacay runtii oo ay aragno xaaladda ay ku sugan tahay sida yihiin oo neefta iyo oxygen-ta aynu sida dabiiciga u qaadanayna iyaga dhib ku tahay oo aynu arki karno xaaladda ay ku sugan yihiin in walaalaha lagu mahadsantihiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ee miisaanka xasanaadka idin ku daro in lacagta lagu dabiibay caruurtan ee la sheegay runtii waa lacag badan oo 72,000 ilaa 40,000 inta u dhaxeysa ah in si marka loo eego lacagtani waa lacag wanaagsan oo la soo gaarsiiyay caruurtan laakiin walaalayaal wax badan baa dhiman oo u baahan in aan caruurtan lagu sii garab istaago insha Allah marka waxaan leenahay insha Allah ka soo qayb qaata kaalmada caruurtan ilaa iyo inteenu ka arki doono insha Allah ta'ala hadii Ilaahay u qadaray inay caafimaad ka helaan waxaan halkan uga mahadcelinaynaa bulshada muxsiniinta ahayd ee ka soo qayb qaadatay sidii ay u kaalmeen lahaayeen ubadka u dhalay Maxamed Aadan isla markaana dalka gudiisa wax laga qaban kari waayay waxaan halkan uga mahadnaqaynaa bulshadii ka soo dareen celisay xadiga lacageed ay soo bixiyeen oo aan ku qiyaasnay ama ay tahay $500 oo uu kala qayb qaatay Khaalid Axmed Maxamed oo isaga laftirkiisu qayb weyn ka baahiyay waxaan si toos ah ugu wareejin doonaa lacagtaasi Maxamed Aadan oo ah aabaha dhalay labadan caruur ah isla markaana dalka gudiisa wax laga qaban kari waayay lacagtaasi xadigeeda hore u sheegay Maxamed Aadan oo ahay 72,000 oo dalka Hindiya wax laga qaban karayo iyo sidoo kale dalka Turkiga oo sheegay 40,000 labada meelood uu markaas soo eegay sidoo kale ay jiraan dad dhaqaatiir oo nala soo xidhiidhay oo laftirkeeda halka ugu haboon aan geyn doono aan isleegi doono marka ay u soo dhamaato kaalmada lagu talagalay caruurta Maxamed waxaan aniga Khaalid Bakayle kugu wareejinaa lacagtan oo ah $500 raxmaan raxiim aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maxaan ku rahay Maxamed Siciid Kaaxnoog iyo Khaalid Bakayle iyo maxaan ku rahay intii kale ka qayb qaadatay hawshii aad baahiseen labadan caruur ee aad arkaysaan imtixaan ay iga xanuunsanayay in dhammaan dadka maxaan ku rahay muxsiriinta ee lacagta soo diray iyo maxaan ku rahay intii maxaan ku rahay soo ducaysay iyo intii maxaan ku rahay deg ka diir naxdayba waana mahadnaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda soomaalida ee kala joogta dunida daafaheeda iyo waxa weeyaan ilaahay inuu waxaan ka baryayna ilaahay inuu caafiyo iyagana in ilaahay maxaan ku rahay muraadkooda san uu siiyaan ilaahay uga baryayna kullay xadiga lacageeda dhimanna dee waynu aragnaayo deemka waxaynu haynaa waa $500 iyo $1 lacagta dee maxaan ku rahay dhaqaatiirtu ay inagu yiraahdeen caruurtan waanu ku dabiibaynaana waxay ahayd lacag dee u dhaxaysay meel laynagu yiri 40,000 iyo meel laynagu yiri $700,000 marka ilaahay waxaan ku rajaynaa deyn ilaahay uu deemadii soo saqiro inagu waxba kama inaan doonin waa sida caruurta dhaqtar loo geyn lahaa kulay dadkuna sida arkay in caruurtaas wax xanuunsanaysay meesha ay ku xanuunsanayaan iyo dhaqtarkoodii meesha uu yahay inagu kala fogeyno marka kaliya waxaan u baahanahay inuu sida caruurta dhaqtar loo gaarsiin lahaa imikana waxaan leenahay cid kasta oo dee qayb ka qaadan karta sidii dhaqtar loo gaarsiin lahaa caruurta qaab ciddii dee iyadoo farsamo kale inagu soo kordhisay dee sidii dhaqtar inoo gaarsiin lahayd inaga caawisa iyo ciddii maxaan ku rahay kaga qayb qaadan karta sidii aynu lacag u gaarsiin lahayn intaba dee waynu u baahannahay waynu soo dhaweynaynaa xariirka oo saar telefishanka Star.